waxa markaa igu soo biiray saaxiibkay cumar maxamed soomane cumar telefishinka universal ayay saaxiibadu meel walbo ay dinida ka joogaan kala socdaan baahinta kulan ciyaareedkan xiisaha leh warbaahinta kale ee telefishinka ka qaadanaysa xagga baahinta shuriyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan weli ciyaartooyda koonfur galbeed soomaaliya iyo puntland waxay ku jiraan qaybta nasashada, waxay goor dhow soo geli doonaan garoonka kubadda cagta banaadir ee magaalada muqdisho oo ay ka socoto tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada soomaaliya. Dabcan qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa la nastay ama soo dhammaatay 45 daqiiqo, waxaana iminka ay maraysaa hal iyo eber oo ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta koonfur galbeed soomaaliya. haddaba idaacado iyo tv-yo ka mid a kuwa ka howlgala gudaha dalka soomaaliya iyo caalamka intiisa kale ayaa telefishinka caalamiga ee universal u sahlay in uu siiyo si loo muujiyo xaquuqda baahinta idaacadaha iyo tv-yada ka shaqeeya gudaha dalka soomaaliya. haddaba idaacadaha waxaa ka mid ah redio jowhar oo dhegaystayaasha ku sugan magaalada jowhar ay iyagu naga dhagaysan karaan, redio markabley ayay naga dhagaysan karaan, redio kismaayo, redio wadani, redio dalshir, redio sahan, redio garowe, redio balcad, redio city, redio galkacyo, redio hiiraweyn iyo redio carmo, redio koonfur galbeed soomaaliya, tv-ga s b c, puntland tv iyo koonfur galbeed soomaaliya tv. sidoo kale idaacadaha nagala qayb qaadanaya waxaa ka mid ah redio voice oo ku yaala magaalada caabudwaaq gobolka galgaduud ee bartamaha dalka soomaaliya, redio qardho ayay naga maqli karaan ee dhegaystayaasha, sidoo kale tv-ga iyo redioha s b c ayay dhegaystayaashu nagala socon karaan. waxaana si toosa kala soo hadlaynaa garoonka kubadda cagta banaadir ee magaalada muqdisho, waxaana iminka ee soconaya qaybtii ugu dambaysay ee tartanka 5,000 mitir oo horyaalka soomaaliya, isla markaana ay noqonayso markii 34-aad ee lagu qabto tartanka orodada ee gudaha dalka soomaaliya. dabcan garoonka waxaad u moodaa inuu yahay mid aad u camiran oo iminka ay soo bux dhaafiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda soomaaliya, waxaana garoonka ku sugan wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda soomaaliya marwo khadiija maxamed diiriye iyo wakiilka jimciyadda qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha dalka soomaaliya ambassador nicolos k. ciyaartan waxay tahay mid aad u xiiso badan, sida ay daawadayaasha maqlayaanna waxaa garoonka buux dhaafinaya boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid gudaha dalka soomaaliya iyo weliba magaalooyinka ku teedsan gobolka banaadir. waxaana tani ay qayb weyn ay ka muujinaysaa sida uu ugu xiisaha u leeyahay tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada soomaaliya ee sida habsamiga leh uga soconaya garoonka kubadda cagta banaadir ee magaalada muqdisho. haddaba labada kooxood ee iminka ciyaaraya waa kooxda kubadda cagta puntland oo iyada difaacanaysa tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada soomaaliya oo sanadkii lasoo dhaafay iyada ay ku guulaysatay tartankan. waxaana sidoo kale ka qaybgelaya maamulka gobolka banaadir kooxda ee matalaysa iyo sidoo kale tartamada ciyaartooyda maamul goboleedyada gudaha dalka soomaaliya. markaan u soo laabtay ciyaartan waxay tahay mid aad u xiiso badan, si weyn baa loo sugayey, waxaana iminka ay maraysaa hal iyo waxba oo ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta koonfur galbeed soomaaliya. waxaana iminka lagu jiraa qaybtii nasashada, goor dhow ciyaartooyda puntland iyo koonfur galbeed soomaaliya ayaa soo xaroon doona oo soo geli doona garoonka kubadda cagta banaadir ee magaalada muqdisho. waxaana iminka la filayaa in lasoo gabagabeeyo tartanka orodka 5,000 mitir horyaalkiisii 34-aad ee lagu qabto gudaha dalka soomaaliya. waxaa iminka soo galay oo loo sacbatumayaa ciyaartooyda iyo laacibiinta kubadda cagta puntland oo tartankan ka qaybgelaya, waxaana sidoo kale iyaguna soo galaya ciyaartooyda kubadda cagta koonfur galbeed soomaaliya oo ka qaybgelaya tartankan. waxaad weli nagala socotaan telefishinka caalamiga ah ee universal oo si toosa u baahinaya tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada soomaaliya ee ka soconaya garoonka kubadda cagta banaadir ee magaalada muqdisho. qaybta labaad ee ciyaarta ayaa markan bilaabanaysa. Koonfur galbeed puntland rali ahaada, halka uu wariyeen cumar maxamed soomane uu ku sheegay nicolos k. nicolos k hore ayuu u ahaa hoggaanka xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya, haatanna mijel kaitin ayaa marka ah xafiiska unsom hoggaankiisa oo markaasi ka tirsan. qaybta labaad ee ciyaarta ayaa markaasi dib u bilaabanaysa, waxaana markaasi koox walba ay rajaynaysaa in ay geesteeda bandhig wanaagsan la timaado
qaybta labaad ee ciyaarta gooley waxba ayana ciyaartooyda koonfur galbeed markaasi ku hogaamineysa ciyaarta qaybta hore kulanka ayana goolka heleen xidigaha koonfur galbeed ugu dambeeyey ee orodka ayaa markaasi lagu guda jiraa. haddii aan dib idin xusuusino waa kaa goolka uu dhalinaya laacibka lambarka labaad u xiran koonfur galbeed ee cabdulaahi xasan daane. ciyaartuna waxay waqtiga tahay gool iyo waxba. qaybta labaad ee kulanka in la guda gala ayaana la sugayaa. waa tahay haddii aad dhowaan nagu soo biirtay ciyaartu sidaad kula socotayba tabinta gool iyo waxba ayaa markaasi koonfur galbeed ee natiijadu ku hogaaminaysa, waana ka goolka qaybta hore ciyaarta ayuu dhashay. qaybta labaad ayaana hadda la sugayaa in la guda galo. telefishinka universal ayaad kala socotaan baahinta tooska ah. waxaa kale oo aad markaasi naga dhagaysanaysaan xarumaha warbaahinta ugu horeeya telefishinka s b c ayaad naga daawanaysaan raadiyaasha radio johar, radio markable, radio kismaayo, radio wadani, radio hayaan ayaad nagala socotaan magaalada gaalkacyo, radio san, radio garaway, radio balcad, radio city, radio gaalkacyo, radio carmo, radio hiraanweyn, radio koonfur galbeed iyo telefishinka koonfur galbeed. telefishinka iyo raadiyaha puntland ayaa markaa nagala socotaan v o s oo cabudwaaq magaalada muqdishona cayaaraha f m qardhana waxaad markaasi nagala socotaan radio qardho. warbaahinta soidil ayaad markaa kala socotaan tabinta tooska ee telefishinka universal uu ka sameynaya ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir. waan filaya inaad ka bogateen qaabka markaa ay u ansixiyeen goolka ciyaartooyda koonfur galbeed. goolkana waxa waa qaybta hore. qaybta labaad ee kulanka ayaa markaa la guda galay. fursad fiican ayay sameeyeen waqtigan ciyaartooyda puntland. kubadda markaa waxaa laga soo tuurayaa dhinaca koonfur galbeed. cabdulqaadir dheere cabdulqaadir ayaana waqtigan banooniga soo tuuraya. waa uu soo tuuray kubaddaasi dheere cabdulqaadir dheere. mar kale koonfur galbeed ayaa madaxa ku soo celisay. khadka dhexe puntland ayaa kubadda ka heshay. dib bay u soo celiyeen kubaddaasi. koonfur galbeed puntland ciyaartooyga dadaafaca ayaa qad lagu galay, waxaana kubadda waqtigan turi doonaa ciyaartooyda puntland. lambarka afraad ciyaartooygii goolka barbaraasi ee puntland kulankii hirshabeelle oo ay markaa saddex iyo saddex ku kala tageen toban ilbiriqsiyadoo ciyaartu ka harsan tahay ayuuna laacibka hadda ee qaladka lagu galay cabdiraxmaan axmed aadan uu markaa gool u ansixiyay xidigaha puntland. koonfur galbeed kubaddan way soo tureen qadka dhexe puntland. mar kale koonfur galbeed puntland ayaa dib u soo celisay kubaddaas. koonfur galbeed ayaana xiratay daafaceeda yacquub cusmaan maxamed. yacquub kubaddaasi waa uu qaatay, waxa uu ku garaacay mid ka mid a ciyaartooyda koonfur galbeed ee dhinaca daafaca kubaddu dibadda aaday. markana geeslaad ayuu soo sameynayaa mid ka mid a xidigaha kooxda puntland. maxamed faarax cali ayaana kubadda u ximbaadhaya waqtigan ciyaartooyda puntland. orodkii ayaa soo dhammaaday kooxda horseed. ciyaartooy ka tirsanay dhinaca orodka ayaana markaa ku guulaystay tartanka shanta kun ee mitir ee orodka. xiriirka soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ayaana qabtay tartankan. daafaca dambe ee koonfur galbeed kubaddaasi baaskii ayuu iska qalday, markana puntland ayaa duulana. koonfur galbeed mar kale iyada ayaa banoonigaasi soo qaadatay. daafaca dambe ee koonfur galbeed puntland ayaa markan culays saaraysa ciyaartooyda koonfur galbeed. puntland lambarkooda sideedaad ayaa kubaddaasi dhiibay. daafaca dambe ee koonfur galbeed ciyaartuna weli waxay tahay gool iyo waxba oo koonfur galbeed ayaa ku hogaaminaysa kooxda kasoo horjeeda ee puntland. puntland markan gacantuur waxa uu sameynayaa laacibka lagu magacaabo cabdulaahi cabdulqaadir yuusuf. kubaddaasi waxaa dibadda u saaray lambarka shan iyo tobanaad ee koonfur galbeed ciyaartooyga lagu magacaabo saciid cabdulaahi axmed.
geeslada ayaa markan turanayaan ciyaartoyda Puntland. Lambarka shanaad xidiga qad ka dhaxe Maxamed Faarax Cali ayaa kubada banaanka soo dhigay. Puntland koonfur galbeed dilinta 17aad koonfur galbeed ayaa wali kubadu ku jirtaa. Marka la ciyaartoyda koonfur galbeed ayaa kubadaas iska saray. Xidigaha Puntland ayaana markan kubada turanaya. Labada dhinac waxay dadaal ugu jiraan. Kooxdu waxay doonaysaa inay kordhiso farqiga goolasha ee hadda ku horkacaysa kooxda kale. Kooxna waxay doonaysaa inay kasoo kabato magta ama deynta dhankeeda ku maqan. Puntland si qurux badan ayay kubadaasi u crosseen. Waa madaxeeyay Yacquub laakiin kubadaasi banaanka ayay u baxday. Goolka ayaa kubada waqtigan laga soo turayaa dheere Cabdulqaadir dheere gol ayaa koonfur galbeed ayaa banooniga turi doona. Garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa markaasi ka socota ciyaarta adag ee u dhaxaysa koonfur galbeed iyo Puntland. Koonfur galbeed ayaana natiijada ku horkacaysa gool iyo waxba. Waa lagu dagaalamay labada dhinac. Yacquub ayaa raadinaya madax ayuu ku dhibay. Waa halees Puntland ma noqon daafaca koonfur galbeed ayaa saaray kubadaasi. Geeslaad ayay soo samayn doonaan ciyaartoyda Puntland. Mar kale Maxamed Faarax Cali isaga ayaa kubadan turi doona. Waa mid ka mid a ciyaartoyda waaye arga ay haysto kooxda Puntland. Maxamed Faarax waxa uu uga ciyaarayaa qadka dhexe kooxdiisa. Markan ayuuna kubadda turayaa ciyaartoydu jooga dheer ee Puntland ayaana raadinaya in madax ciyaartu ay ku helaan kuna soo barbareeyaan goolka lagu leeyahay. Umay suuragal in kubaddu bannaanka ayay aaday. Dhiirogeliyo wanaagsan ayaa loo arkaa dheere Cabdulqaadir dheere oo goolka ugu jira koonfur galbeed. Saaxiibadiis ayuu ku dhiirogelinayaa in duulaanka ay adkeeyaan si uusan uga soo laaban goolka hadda iyagu ay leeyihiin oo ay ku leeyihiin dhigooda Puntland. Ciyaartoyga dheere Cabdulqaadir dheere labada kulan ilaa hadda wax goola lagama dhalinin. Wuxuu isku dayayaa inuu sii xafto shabaqiisa si uu u noqdo mid ka mid a golahayaashii ugu fiicnaa ee tartankan yimid, taasina ugu dambeyn ay u sahasho kooxaha dalka ama xulka qaranka marun in loosoo calaamadeeyo ka mid noqoshadiisa ama matalaadiisa. Daafaca dambe ee Puntland ugu dambeyn Cabdishakuur Maxamed Axmed golahayaha Puntland ayaa kubadda helay. Golahayaha banoonigu waa uu soo turay inuu kontrolo ayuu isku dayo kubadda dhulka dhigo, umay suragelin. Mar kale ayuu dib u helay banooniga. Dhinac kale ayay u gudiyeen ciyaartoyda Puntland waxaana kubaddaasi ay u tagtay dheere Cabdulqaadir dheere oo ah golahayaha koonfur galbeed. Waa uu qabsaday kubadda dheere Cabdulqaadir dheere. Waxaad moodaaba in iminka uu waqtiga sii dilayo ciyaartoygu inuu laada ayuu ku qasban yahay. Ugu dambeyn kubaddaasi waa uu laaday dheere Cabdulqaadir dheere. Kabtanka koonfur galbeed xidiga lambarka 9aad xiran ee Axmed Cabdiwali Cusmaan. Puntland Cabdullaahi Caydiruus ayaa kubadda haya. Dadabka midig ee daafaca Puntland inuu baas wanaagsan dhiibuu isku day umay suragelin. Markan koonfur galbeed kubaddii ayaa ka fogaatay. Puntland markooda ayay banoonigu haystaan. Xidigaha Puntland waa iska qaldeen baaska iyana. Koonfur galbeed garabka daafaca ayay taallaa. Kubaddaasi koonfur galbeed waa ay karooseen hase yeeshee Puntland mar kale ayay madax ku saareen. Tabinta tooska telefishinka Universal ayaad markaasi kala socotaan. Cumar Soomne mar kale hanoo dul mara warbaahinta kale ee telefishinka Universal baahinta la wadaageysa ama kala qayb qaadanaysa. aad baad umahadsan tahay shuuriye. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaan ku guda jirnaa. Dabcan waxaad moodaa in la eegayo dhaawaca mid ka mid a ciyaartoyda kubadda cagta koonfur galbeed Soomaaliya, ciyaaryahanka lambarka 14aad u sita koonfur galbeed Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Ronow oo ka mid ah laacibiinta kooxda kubadda cagta koonfur galbeed Soomaaliya. Dibadda ayaa iminka loo saaray, balse kooxaha caafimaadka ayaa eegaya in xaaladiisa caafimaad ay tahay inuu sii wadan karo ciyaartan iyo in kale. Waka daawadayaal, goolkii ay dhashteen kooxda kubadda cagta koonfur galbeed Soomaaliya, ciyaartu waxay maraysaa hal iyo eber oo ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta koonfur galbeed Soomaaliya. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa lagu guda jiraa. Meelo xiiso badan ayay maraysaa ciyaartu, waxaana dhanka Puntland aad u moodaa inay tahay kuwa doonaya inay iska soo gudaan goolkaasi lagu hogaaminayo oo kooxda kubadda cagta koonfur galbeed Soomaaliya ay ku hogaaminayso. Haddaba sida uu sheegay saaxiibkay Maxamed Shuuriye Nuur Barkaad idaacadaha ka qayb
qaadan iyo tabiinta tooska ah ee tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada Soomaaliya waxaa ka mid ah radio Jowhar oo dhegaystayaasha ku sugan magaalada Jowhar ay naga maqli karaan, radio Markabley, radio Kismaayo, radio Wadani, radio Hayaan, radio Duljir, radio Sahan, radio Garowe, radio Balcad, radio City, radio Galkacyo, radio Hiiraween, radio Calmo, radio Koonfur Galbeed, TV-ga SBC iyo TV-ga Puntland TV iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya TV ayaad naga maqli kartaan. Sidoo kale radio Hayaan ayaad naga dhageysan kartaan. Waxaan ku gudbi karnaa tabinteeni tooska ahayd ee tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaana idiin soo tabinayaa telefishinka caalamiga Universal. Aniga Maxamed Shuuriye Nuur Barkaad ayaa si toos idinkugu soo tabinaya ciyaartan. Qaybtii labaad ee tartanka iyo ciyaarta u dhexaysa Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu guda jiraa. Waxaa maraysaa qaybihii ugu xiisaha badnaa ee tartankan. Haddaba tartankan ayaa waxuu yahay mid kooxda kubadda cagta Hirshabelle oo sugaysa natiijada ka soo baxda ciyaartan xiisaha badan ee Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhexaysa. markan Koonfur Galbeed ayaa weerar ku jirta dhilinta 19aad lambarka 19aad kubadu dibadda uu keenay umay suragalin. markale Koonfur Galbeed iyada ayaa wali kubadda haysata. kubaddaasi Puntland ayaa markan soo heshay. Puntland kubaddaasi dibadda ayaa u saareen. Koonfur Galbeed ayaa markan beddel sameynaysa, waxaana beddel ku soo galaya ciyaartoyga lambarka 20aad ee ka tirsan xiddigaha Koonfur Galbeed. waa laacibka markaasi lagu magacaabo Sid Cali Aadan Maleela. kulankii hore safka hore ayuu ku soo bilowday laacibkan. waa mid ka mid ah halboolayaasha ciyaartoyda Koonfur Galbeed ay haysato. Maleela ayaa badal lagu geli doonaa Koonfur Galbeed. iminka ayuu garsooraha ciyaartu fasaxayaan ciyaartoygan uu badal garoonka ku galo. mid ka mid ah ciyaartoyda Koonfur Galbeed dhaawac qaba ayaa hadda dibadda loo saarayaa si loo eega xaaladiisa. waxaa la bedelay lambarka 14aad ee Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Ronow laacibka lagu magacaabo. ciyaartoyga waxaa suuragal inuu yahay xiddiga ka dhaawacmay iminka Koonfur Galbeed lambarka 14aad. Koonfur Galbeed ayaa kubadda wadata si qurux badan. Koonfur Galbeed ugu dambeyn Puntland waa iska soo celiyeen kubaddaasi. qaybta labaad ee ciyaarta ayaa goor dhow la gudagalay. khalad lagu galay mid ka mid a ciyaartoyda Puntland ayaana la dhigayaa. waxaa calaamada jaallaha lagu ganaaxay laacibka lambarka 16aad ee ka tirsan Koonfur Galbeed. waa xiddiga lagu magacaabo Maxamed Axmed Abukey. Puntland khaladkii loo dhigayna waxaa u tuurayaa Maxamed Faarax Cali. kubad aad loogu dagaalamay ayay ahayd ugu dambeenna. waxaa markaasi dhacday mid ka mid a ciyaartoyda Puntland oo kubaddaasi doonaya inuu hore u dhaqaajiyo in qad lagu galo sida muuqata. waa ka qaladkuna sidaasuu ahaa. Shuuriyo, waxaad moodaa garoonka qaybtii hore ee ciyaarta siduu ahaa iminka inuu ka xamaasad badan yahay, taasina waxay muujinaysaa in daawadayaasha isaga kala imaanaya degmooyinka gobolka Banaadir ay soo buux dhaafinayaan garoonka maadaama ay tahay maalin Jimco ah, nasashadana shaqooyinka iyo waxbarashada laga nasanayo. waa sidaas daqadaqada ka dambaysa waxaa soo kordhaya taageerayaal iyagu labada dhinaca. markan Puntland ayaa kubad geeslaada soo karoostay. weerar halis ah dheere Cabdulqaadir dheere ayaa kubadda qabtay oo golayaha Koonfur Galbeed ah. dheere isaga ayaa qalad loo dhigayaa. kubaddana dhinaca Puntland ayuu markan u tuuri doonaa golayuhu. kulankan ayaa noqonaya mid lagu xaqiijinayo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kooxaha markaa ku soo gudbaya ee ka tirsan tartankan. garab dhaaf ayaa laga dhigayaa xiddigaha Koonfur Galbeed. wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ee Marwo Khadiija Maxamed Diiriye oo ka mid ah xubnaha mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan garoonka ayaa iyadu waxa uu helinayay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta qaramada midoobay oo garoonka soo gaaray. waxaana sidoo kale la qabtay orodka 5,000 mitir oo uu ku guuleystay ciyaar
mid ka mid ah ciyaartoyda tartanka orodada gudaha dalka Soomaaliya taasi oo qayb ka noqonaysa xoojinta tartamada ciyaaraha kubada cagta iyo orodada oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ay wado iminka waxaa beddel ku soo galaya lambarka 22aad ee kooxda kubada cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu u taagan yahay in uu beddelo mid ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubada cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxana la beddelaya ciyaaryahanka lambarka 4aad ee kooxda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida Umar Shagabe lambarka 22aad ee Koonfur Galbeed Cabdisamad Aweys Sheikh Umar ayaa baxay waxana beddelka lagu sameeyay ciyaartoyga lambarka 4aad ee Koonfur Galbeed Umar Cali Wahliye markan Koonfur Galbeed kubadaasi wali waa lagu dagaalamayaa Koonfur Galbeed ayaa qalad lagu galay mid ka mid ah ciyaartoyda Puntland gaar ahaan xidiga lambarka 22aad ee Cabdullaahi Cabdulqaadir Yuusuf ayaa qalad ka sameeyay oo kaatan Puntland waxaana lagu galay ciyaartoyga Koonfur Galbeed ka tirsan ee lambarka 10aad ee marka lagu magacaabo Adan Macalin Axmed Xasan Maxamed Xaaji ayaa eegaya ciyaartoygu qalad ka galay qaladkii looriga ayana markaa isku diyaarinayaan ciyaartoyda Koonfur Galbeed in ay tuurtaan oo dhinaca Puntland ay kubadda u tuurtaan ka qaybgalka taageerayaasha marka la eego waa galab kale oo qurux badan inta lagu guda jiro tartankan kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir Koonfur Galbeed ayaa u diyaar garoobaysa waqtigan in ay kubadda tuurtaan lambarka 8aad ee Koonfur Galbeed ayaa markaa u taagan inuu kubadda u karoose ciyaartoyda saaxiibadiis waana xidiga Cali Cabdi Aadan la yiraahdo si arag ayay isku raaceen labada ciyaartoy kubaddaalis ayaa ahayd hase yeeshee banaanka laaska horta ay tureen Koonfur Galbeed ciyaartoygooda lambarka 8aad ee Cali Cabdi Aadan wuxuu ku bartilmaameedsaday goolka Puntland inkastoo kubadda banaanka ay ka aaday mar kale Koonfur Galbeed Puntland Yacquub Cusmaan Maxamed Maxamed Faarax Cali wali Puntland ayaa kubadda haysata ciyaartoyga Puntland xidigaha Puntland ayaa kubadda wadaagaya Koonfur Galbeed si wanaagsan inuu u qaatay ayuu isku dayaasay yeeshee waxa ka saaray mid ka mid ah ciyaartoyda qadka dhexe Puntland isaga ayaa ku sii dhacday kubadda ugu dambeysa sidaas ayay dibad ku aaday Puntland ayaa isku diyaarinaysa inay beddel sameyso kubadda gacanturka wax markan yeelanaya ciyaartoyda Koonfur Galbeed xidigooda garabka ayaa markaa isu diyaarinaya inuu kubadda gacanturka u sameeyo kooxdiisa Koonfur Galbeed waxaa ciyaartoyda ka dhex muuqata ka mid ah lambarka 10aad xidiga xiran ee Cali Cabdi Aadan la yidhaahdo waa lambarka 10aad Aadan Macalin Axmed Puntland qalad ayaa markaasi loo dhigay Puntland ayaa markaasi kubadda turanaysa waqtigan dhinaca Koonfur Galbeed ayaa markaasi ciyaartoyda Koonfur Galbeed ayaa dulaana marka ciyaartoyda Koonfur Galbeed dhankooda ayaa kubadda loo turi doonaa xidigaha Puntland ayaana kubadda turan doonaa Cabdi Shakuur Maxamed Axmed ayaa kubadda u dhibay saaxiibkii dhinaca daafaca durba waa baasteen Puntland kubaddaasi Puntland xidigaha Puntland ayaa markaa isku dayay kubadda dhaqaaq fiican inay sameeyaan ugu dambeyn kubadda waa ay ka baxday Koonfur Galbeed ayaana markan gacantuur ka sameynaysa haddii aan ku soo biirtay iminka ciyaartu waa golay waxba qaybta labaad ee kulanka ayaa lagu guda jiraa qaybta hore ayaana Koonfur Galbeed hoggaanka ciyaarta u qabteen dhigooda Puntland xidiga lambarka 2aad xiran ee Cabdullaahi Xasan Daane ayaana markaa gool ka dhaliyay
واتاي كوبادا سي بونتلان ايا جيسا كويساتا كروسكي قادينا ديبادا ايو ادي غولكا كونفر قلبيت ايا مركا برونيك لغا سوتوري دونا دير عبدالغادر دير ايا كوبادا سوتوري حلقن كونفر قلبيت برونيك اسي إميكا يسو توريان غول كودا يكوبا دوكاي مانيسا عياتنا وغولي وحبكو فرق البيضا يانا نتيجة دا كولنكا غولي وحبكو وقامينيسا غعان توري يمركا سمينا يان عياتنا وقتغان وعايتا غولي وحبكو بنتلان يا دربوكو بدا سو تورتي لاعب كالغو مقعبا عبدالله عبدالغادر كونفر قلبيد ايام مركن دافع دو كوبا دو هيستا حدقا كونفر قلبيد ننكو دو كوبا دن ديباي اساق عليين عياد طويدا كونفر قلبيد مركن كوبا دا سوا اسكسو عليين حدقا بونتان ايا سكود دا يكوبا دن الولكا كو عيران هالكا كو كونفر قلبيد نمركا اي دون ايان ان كوبا دو كروسي عياتو يدو كلا اي وداغي يانا اي حال كالكو صوب بندگان شوري هل اي ابر بي مريسا عيارتو بالكاورن هدي سيدان اي كودة ماتو محال لغا فيلان كرامركا لبادان عيارتو دا غلبتا كودة حمرايسو غرونك بنادر وابنتلان ايو كوفر قلبت سومالي كاورن هدي سيدان كودة ماتو عيارت هدي اي سيدان كودة ماتو بوسكا كوادو حاوكو صوب قبيد دونتا كونفر قلبت او لح دب عوت سيدا سكو هيلي دونتا هدي بنتلان سيدان لغا اتكاد اي هدى هل اي وحبا غولاشا إيو دبعاها بوحا إي لسن ميدونتا هير شابيلة أو إيو دمركا رجاونا أكسن كاقبتا هدينا تجادة سيدان أي كوصو داماتو عيار كلباحا لغوما كلاساري دونا سيدا حير كتبتن كأي وساردو أي دجيسي كوغران حسي يشي وحلوو كلاساري دونا قاب بغتيا نصيب أه أو مدي أي داغاد دوغا بيحي دونتا ميدا كلانا أي وهلين دونتا كونفر قلبت مركا أموونا أكسن أبون تلان قاب كاس دقدا هذا عياتو يجو هاي فائدة وأركان إن مركا أي سمايان بندق أي نسول الله بشه سمايان سمركا هيرشبة اللي سنوه لين الرجاك له يجو هلان فرصة دو في عن مركا بنتلان أي ور كجرتا كبدي أي تورن عياتو إذا بنتلان الدبدة أي عاد مركا سدا حالك جروب كان إنه قم كره دين تيجي دو سدا سأيكو صدنا ما تو قابك عمر مركا وحلاقي يا حدا ميت كم إذا عياتو إذا كم فرق البيت يدقى أكون فرق البيت أيانا ديار قلو وقودو وقت دير وصوب الله وضي سيدا سوك لبون تلان يكو حاك لأيكا قب قادنا يترتن كا أيا أيانا حل هورا وصو ديار قلو بعيارهان بون تلان أيا كوردين يسا ورركا ما داما أي أوبا هانتا أي نتيجة عياتو أيكا سو لابطو أن دي مركاز تيوغو لابن نو قول كي عياتو يدا أكون فرق البيت انتا أبدل كاكرد عيو أكو بدا وي مدحيين حدقا بون تلان مركلا يلا بان لي سمي عياتويغا كوفر قلبيت وهجاج داود يال ولي وحنكو جود شرنا تبين تاني توسكا هاد ترتن كعيارها مع مول قبل ده الصومالية كصعون يا جران كوكو بدع عكت بنادر المجلة ده مقدشو وحد يقول جود الجلي أو صعوتا قيبتي إلا بعد ترتن كعيارها مع مول قبل ده وحنا جلبت عيار تنحي سحب بدن أود حيسا كوحاها كوكو بدع عكت بنتلان إيه كونفرج البيت الصومالية عيارته وحي ما يسا هل إيه إبر هو أيكوه جامين يسا كوحدة كوكو بدع عكت كونفرج البيت الصومالية هلك بنتلان أي إبر لذا يدو قلبتها هذا بها دي عاد إمك نقصه بيدي واحد نقل الصعوتة تلفزيون كعالمي كا يونيفرسال أو سيتوس أو تبنية ترتك عيارها مملكة بلاد الصومالي دغستياشا كوسوغان مغالدا جوهر وحي نغا دغيسان كران راديو جوهر راديو سيتي اف ام راديو كسمايو راديو مركبلي راديو ودني راديو دلشير راديو سهن راديو غروه
radio city radio galkacyo radio hiiraan weyn radio konfur galbeed ee soomaaliya sidoo kale tv-ga iyo radio-ga sbc iyo tv-ga puntland tv-ga konfur galbeed soomaaliya ayaad nagala socotaan sidoo kale waxaad naga maqli kartaan radio v o s magaalada caabud waaqe gobolka galgaduud radio qardho ayaad naga dhagaysan kartaan dhegaystayaasha ku sugan magaalada qardho waxaana ku gudi jirnaa tabinteenii tooska ahayd ee tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada soomaaliya oo ka soconaya garoonka kubadda cagta banaadir ee magaalada muqdisho ciyaarta ayaa waxay tahay mid aad u xiiso badan ay u dhexaysaa kooxaha kubadda cagta puntland iyo koonfur galbeed soomaaliya qaybtii labaad ee ciyaarta ayay maraysaa waa hagaag daawadayaal weli waxaa socdaa tartanka qaybtii labaad ee ciyaarta oo u dhexaysa puntland iyo koonfur galbeed soomaaliya waxaana sidoo kale jira fursado qaali ah oo ay helayaan labada kooxood balse weli waxay maraysaa ciyaarta hal iyo waxba oo ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta koonfur galbeed soomaaliya haddii aad nagu soo biirtay waxaad nagala socotaa telefishinka caalamiga universal waxaadna si toosa aad u daawanaysaan tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada soomaaliya waxaana iminka hal iyo eber ku hogaaminaya kooxda kubadda cagta koonfur galbeed soomaaliya puntland ayaa lugteedii hore ee ciyaarta waxay la soo ciyaartay kooxda kubadda cagta hirshabe leh oo barbardhac 3-3 ay ku soo kala baxeen lugteeda labaad galabta waxay la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta koonfur galbeed soomaaliya oo ciyaartoodu ay ka socoto garoonka kubadda cagta banaadir ee magaalada muqdisho qaybtii labaad ee ciyaarta ayay maraysaa waxaana ay iminka taagan tahay ciyaarta hal iyo eber oo ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta koonfur galbeed ee soomaaliya taageerayaal aad u fara badan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka banaadir iyo deegaanada kale ee ku teedsan magaalada muqdisho ayaa galabta ku sugan gudaha garoonka maadaama ay tahay maalin jimco ah waxay ka faa'iidaysanayaan fasaxooda shaqo iyo weliba waxbarashadoodii caadiga ahayd oo ay wateen balse tani waxay muujinaysaa buuxdhaafka garoonka inay tahay mid xiise iyo xamaasad gaara u yeelaysa tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada soomaaliya oo galabta si habsamile uga soconaya garoonka kubadda cagta banaadir ee magaalada muqdisho haddaba dhegeystayaasha ku sugan magaalada jowhar waxay naga dhegaysan karaan radio jowhar waxaa sidoo kale ay naga maqli karaan radio markable radio kismaayo radio wadani radio daljir iyo radio sahan iminka waxaa tuurtay kubadda labarka 8-aad ee kooxda kubadda cagta koonfur galbeed soomaaliya balse goolhayaha kooxda kubadda cagta puntland ayaa kubaddaasi iska soo celiyey wuu soo laaday kubaddaasi oo waxaa iminka iska difaacaya kooxda kubadda cagta koonfur galbeed soomaaliya balse labarka 16-aad ee kooxda kubadda cagta puntland yacquub ayaa isku dayay in uu markaasi helo fursad uu doonayo inuu ka faa'iidaysto tartankan puntland goolkoodii barbardhac ahaa ayay keensadeen iminka oo madax ayay ku dhaliyeen goolkaasi ciyaartu waxay maraysaa hal iyo hal oo kooxda kubadda cagta puntland ay keensadeen goolkoodii bareejada ahaa waxaana iminka kor u qaylaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee puntland waxaa ila taagan wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda soomaaliya khadiijo maxamed diiriye بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وحاربنا دمان مدحنا مسؤولين تها عيارتو إذا دولة قبل هذه إذا دولة قبل كبنادر تاغير ياشو دا داوض ياشك عليه وحان كل يورتو يدين ودرجين يا عيار وناك وحان انجعلنا هاي النظام كالله دورو dhagaxa la isku tuurayo xal maaha taageerayaasha dhagaxaanta iska daayaan
هكلا تاجران تيمم كي تاجر سين سقروح بدن ودقنا شلة إذا مدن وحن قعد صنايع حبتو حل ماها لو كل دح جلايو طلبات وحن هينا كارر تراب بدن وقعد إذا كجرو إذا مدن أمان كسو قد بيه وقعد تكرر كان الاستعمال أيو أما إذا عدا الله استعماله أما قبل كبنادر الله استعمال أما هرشب الله استعماله أما ميديا فراح بدن ماشي جوجها الله استعماله دمان وحواي على مدى قارة أي وزارة خرير كبوية له أما تيم برفانس أساسا ما يسا أما سكلا أساسا ما يسا وكل ذلك دونا أنت كران كنا إلى هنا وحنك برينا إنه ذلك كاس نلقى رب قلو أود لها هذه الله إدمه مركا هلا وظفية جنا هذا شعب يو معمول يا عشا دولة قبل هذه يو قبل كبنادر وزارة دا يو حريركا مركا كل قدنا والله وضحايا een cidi laga qaadayna way is ogtahay oo anaga gacanta ku hayno ciidamada amaanka insha Allah aad u maasan tahay waxay ahayd wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwo Qadiije Maxamed Diriye oo ka hadlaysay in ay isdajiyaan taageerayaasha ka soo qayb galay tartanka ee garoonka ku sugan ee wasiir ka waran qabka galabta ay u bilaabatay ciyaarta iyo qaabka ay u socoto iyo sida xamaasad leh ee tartankan uu ku bilaawday iyo heerarka uu marayo xamaasadda waa u jeedan dadada u soo xaya laakiin waxaan diyaarinay isbitaalkii iyo baabuurtii ambalaaska ahayd marka waxaan rabnaa xamaasadda way jirtaa garoonkana saacadba saacad ka dambaysay waa soo bux dhaafaya hadii Allah uu dalo ogolaado dadaalkuna ma yara ilaahayna hana la garab galo awood leh insha Allah mahadsanid Khadiija Maxamed Diriye wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo fariin u direysay daawadayaasha iyo ka soo qaybgalayaasha tartankan kubadda cagta maamul goboleedada Soomaaliya ee ka soconaya garoonka kubadda cagta Banaadir ee magaalada Muqdisho ciyaarta imika waxay maraysaa 1-1 oo labada kooxood Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya imika ay maraysaa qaybtii labaad ee ciyaarta ayay maraysaa waxana imika ciyaartu ay tahay barbardhac 1-1 ah oo labada kooxood ciyaarta waxaa sidoo kale imika la filayaa in beddel uu ku soo galo lambarka 7 ee kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya hal ay ciyaartu maraysaa oo labada kooxood ee Puntland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ciyaartu ay ku kala hoggaaminayaan waxaana la ciyaarayaa qaybta labaad ee ciyaarta waxaa aad u mahadsanahay Cumar Maxamed Soomane oo marka qaybta kale garoonka ku sugnaa oo soo tabinayay go'aanada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Marwo Qadiije Maxamed Diriye ay ka soo saartay arrimaha la xiriira kaararka baada saxafadda iyo mas'uuliyiinta loo sameeyay oo iyagoo been abuura iyo dadkii wataba ay sheegtay in ciidamada ammaanka ee garoonka gacanta ku hayay haddeen noqon lahayd naba sugidda iyo ciidanka booliisku ay gacanta ku dhigeen dadkaas iyo kaararkii been abuurka ahaa ee marka timbireyaasha kala duwan ee kan wasaaradda daan ahayn marka gadaal looga xardhay waa tahay ciyaarta tabinteeda haddii aan dib u anbaqaadnana markan Koonfur Galbeed ayaa beddel sameynaysa lambarka 16-aad mid ka mid ah daafacyada ugu fiican Koonfur Galbeed ayaa la saaray waa ciyaartoyga markaasi lagu magacaabo Maxamed Axmed Abuukey waxaana markaa beddel ku galay lambarka 22-aad ee Koonfur Galbeed Amiin Maxamed Nuur ciyaartoyga la yidhaahdo golayaha Puntland Cabdishakuur Maxamed Axmed ayaa markan kubadda haya Puntland kubadaasi inay qabtaan ay isku dayeen waa laga qaatay markan Koonfur Galbeed ayaa kubada wadata inuu kasoo gudbo ayuu qorsheeyayse waa laga hortagay qadka dhexe Koonfur Galbeed ayaa kubada ku haysta waqtigan Puntland markooda iyaga ayaa baroniga haya ciyaartoyda Puntland ciyaartu waa gool iyo gool Puntland waxay heleen barbaraha ciyaarta qaybta labaad ee kulanka Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed kubadaasi way soo tuureen markan Puntland Yaquub Cismaan Maxamed kubadii waa laga soo qaatay markale Puntland ayaa banooniga soo wadata Cabdullaahi Cabdulqaadir kubadaasi waa uu laaday hase yeeshee daafaca Koonfur Galbeed ayaa iska soo celiyay gacantur ayay sameynayaan isla ciyaartoyga Cabdullaahi Cabdulqaadir afka hore ee dilinta 18
مركل كبدا السجا يا هيا وقد من وقف صحيح سيو قانتر وسمي كوعديسا جول يا جول يا عيات وطيب بونتلان يا نقيب تلا بعد يكون كبر برا عيات شيء بونتلان يلا يا ولي بروني جيستا ملون أكسن بونتلان وهاليس كفر قلب كبدا سبنان كأي أسرن جيسلا ده يا مركز سمين دونان يا طيب بونتلان وحين كبدا أطوري دونان إن عكم فر قلب محمد فرح علي يا جيسلات كوسا ميع يا تريدا بونتلان كونفر قلبت كبدا سيدي بدا يا اوسي سارن دور بدا يا نجرون كوسو كرديان يا تريدا كونفر قلبت تابرياشا يا مركزي سو ادكسن يا تريدا كيت كو جودرتا ايروميسين اني وحكا بدا لكران عيارتا وها مركزي كبدا مركز ورانا يا تريدا بونتلان ciyaartan waxay ka tirsan tahay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waa ciyaar adag oo ka tirsan groupka B Farhan Usmaan Farax ayaa kubadda u turay Puntland oo ah lambarka 12aad ciyaartoydan madaxa way ku wanaagsan yihiin kubadda waa ay crossen inay madaxayaan ay isku dayeen asay sheekoon fur galbeed kubadaasi way soo celiyeen ciyaartoyga lambarka 14aad ee Puntland ayaa markaas iyey goolka barbaraha kooxdiisa waa kulankii labaad oo xiriir uu kubad madax u dhalinaya ciyaartoygaasi waa xidiga lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Jaamac Koonfur Galbeed Puntland waa ay soo celiyeen Maxamed Faarax Cali saaxiibkii ayaa u dhiibay kubada way crossen كونفور قلبيد اينا دنكو دو ويكسو عليين بونتلان مركان ايقا ايا كوبادة لغوتا ملليلا لمركا لبيتوانات وا لمركا لباتنات كوبادة جيستا ايوكي محمود محمد جامع سيقر وحبادنا ايو كوبادة وقاتي واحد ايقا قولك بربراس ايا بونتلان اوكو دمين كوبادة عيا تويق والاقا ساري قاعن تورك لا ايا سمين ايان عيا تويدا بونتلان وكبدنا وحي اوترانا ينع كوفر قلبات وحي اوتر يا عبد الله عدروس محمود لاعب كليرا هذا بونتلان يا مكن قاعد تور سمينيسا كوفر قلبات يا يا وي كبدا هي لمبر كود الشنات كبدا وصوت توري حدق لقوم احمد نور علي بروت كبدا سبنانكا يكاد قاعد تور يا سمينيان مركله بونتلان كوبادا سيدي بدا يكادي حدقا كونفر قلبيدا يا مركان كوبادا تورنيا داود يا مدقي استهدي انو قصو بيستي عياتو وقول يا قول لبدا دينا نتيجة اسلاق اي وقت كان هايستان بونتلان ايانا بربراها التي من غيبتن لبدا اي كولنكا بونتلان ايا جول كان وحيوغا مهد علينيسا محمود محمد جامع وحاك روسي كبدا عبد الله عبد القادر وحام مركا لسيك روسي ايا تويغا لمركا سقالات ابدل كويميد محمد محمود جامع او اهميد كميدا ايا تويدا مدع حكوفي عن كولان كي هير شبه اللي جول كان لبادي بونتلان ايو لليه كان وكان هذا وببراه كسيه كوحديسا بونتلان ugu dambeyn ciyaartoyda iyo taageerayaasha Puntland ayaa u dabaal dagay natiijada ciyaarta ee gool iyo gool ah mid ka mid ah ciyaartoyda Puntland ayaa xanuunka tabanayay markana waa uu istaagay Puntland ayaa kubadda turanaysa dhinaca koonfur galbeed ayaa waqtigan Brooniga loo tuurayaa Universal TV ayaa idin tabinaysa tartanka waxaad kala naga la socotaan xarumaha warbaahineed ee marka kale ah ciyaaraha FM oo magaalada Muqdisho ah markabley oo Barreira ah hayaan oo galkacya ah radio Kismaayo magaalada Kismaayo ah radio iyo televisionka Koonfur Galbeed televisionka SBC radio iyo televisionka Puntland
راديو غراوي راديو سهن راديو سيتي اف ام راديو جوهر راديو هيرانوين راديو وداني راديو عرمو راديو بلعت راديو قردو مركن كوبدا بونتلان ويسكلوميان كونفر كبد كوبدا سوي سوعليين مركلا يبنونغا تورين كفر قلبت كبدا سبنانكا يسغا سارين غانتور كان بونتلان اي وقتين سمين دونتا وقتي في عن اي ولي عياته كاسن او اي كوخ ولبا اي نتيجه عياته اسبدل اي كغا سمين كارتو سيقرع بدن كبدا سوا اي بحري انا نونا اكسن انو كدافا يو دوني او ماي سورغين غانتور اي سمين بونتلان ربا كبدا سي جسلات أي مركا هلين عياتو إذا بونتلان عياتو أغول إيا غول وعنا سيران إيسر رجدا هيرشابي اللي انتاتن كان أي مركا كسي مدهاتو محمد فارع علي أي كوباد كروسي أو بونتلان كوباد سيدي بدا أي آدي غول كونفور قلبيد أي وقتي كان بنوني قلقا سو توري دونا كونفور قلبيد إياقا إيا حلقان كوبادة سو توران دونا ويسو تورين بونتلان لمركة سقالة دي بدل كاكو يميت كوبادة واللقة سارة إسنا إيا تويقا لمركة سقالة دي لقومك عابو محمد أحمد محمد بونتلان مركو دا إيا كوبادة بنانكا إسكا جيين qaybtan labaad ka dib barbarihii Puntland waxaad moodaa halka ciyaartu inuu mid degan iska noqday gacantur ayaa sameeyeen ciyaartoyda Koonfur Galbeed khadka dhexe ee Puntland kooxda Puntland wala socodsiiyay kubadaasi Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed markan iyaga ayaa kubada haysta ciyaartoyga Maleela way iska qaldeen Puntland ayaa Brunoniga soo qaadatay dibadda umay bixin kubadda Puntland ayaa markan haysata Puntland waxay ka mid tahay kooxaha tartanka qayb qaadanaya ee ku wanaagsan kubadaha baaska ama kubadaha sida gaagaaban loo ciyaaro kubaddii la laadayna bannaanka ayay markaa aaday goolka Koonfur Galbeed waxaa kubadda kasoo laadaya dheere Cabdul Qadir dheere saaxiibka ayuu la ciyaaray durba kubadaasi waa u baasay mar kale ayay banoonigu soo tureen ciyaartoydu xidigaha Puntland inuu gooyo isku day umay suragalin mar kale saaxiibkii ayaa kubadda dibadda u saaray Puntland ciyaartan si aad ah uma muuqday Yacquub Cusmaan Maxamed oo ah goolhayaha ugu fiican ee Puntland ay haysato asayeshe waxaa dhaqdhaqaaq fiican sameynaya xidiga garabka daafaca ee lambarka labaatanaad Cabdullaahi Cabdulqaadir Yuusuf lambarka shanaad ee qadka dhexe ee Puntland Maxamed Faarax Cali Farxaan Cusmaan Faarax Maleela kubadaasi Koonfur Galbeed si qurux badan lambarka sideedaad meel wanaagsan ayuu kubadu dhigay laakiin dhaqaaq fiican muu sameyn saaxiibkii lambarka sagaalaad xidhan haddii goosmadaas aad aragto waxaad soo xasuusanaysaa haligii reer Faransa haatan aad tabraa kooxda Madrid Zinedine Zidane Zuzu gacantoor kale ayay sameynayaan ciyaartoyda Puntland labadii ciyaar ee gobolka Banaadir ee Galmudug iyo Jubbaland uu la ciyaaray marka laga yimaado waa ciyaartii saddexaad ee ugu taageeraha badneed ciyaarta galabta dhexmaraysa Puntland iyo Koonfur Galbeed shay waxaa baaqatay ciyaartii u qorsheysnayd inay dhexmarto Galmudug iyo Jubbaland biri oo sabti ayaana kulankaasi la ciyaari doonaa markan ciyaartoydu ciyaartoydu Koonfur Galbeed ayaa wali kubadda haysta
Puntland markooda madax ayay isaga soo difaaceen. Qalad ayaa markaa loo dhigay ciyaartoyda Puntland. Kooxda caafimaadka ayaa la tacaalaysa dhowr qofood oo uu naqaska ku dhagay oo garoonka ku sugan. Koonfur galbeed ayaa markan kubadda heshay. Ciyaartoyda koonfur galbeed ayaa banooniga garabka ku haysta ciyaartoyga Cali. Kubaddaasi waa laga xirtay. Ugu dambeyn goolka Puntland ayaa laga soo tuuri doonaa. Cabdishakuur Maxamed Axmed ayaana isku diyaarinaya in kubadda uu ciyaaro. Wuxuu uga tagay lambarka 18-aad kabtanka Puntland Cabdulaahi Cumar Maxamed, isaga ayaana tuuraya banooniga. Kubaddaasi goolka laga soo laaday waa uu turay ciyaartoygu. Dibadda ayaa aaday koonfur galbeed ayaana gacan turka iskale waqtigan. Banoonigaasi way madaxeeyeen ciyaartoyda koonfur galbeed. Kuwa Puntland ayaa sidaasoo kale madax isaga soo difaacay. Maxamed Faarax Cali ayaa banooniga karoosay. Yacquub Cusmaan Maxamed banooniga waa laga saaray. Gacan turka waxaa iskale xidigaha Puntland. Dhinaca koonfur galbeed ayaana loo turayaa waqtigan. Tan iyo goolkii barbaraha Puntland waxaad moodaa xaalka ciyaartu inuu noqday mid degan. Gacan tuur way sameeyeen durba ciyaartoyda Puntland. Maxamed Faarax Cali ayaa banooniga karoosay. Koonfur galbeed ayaa madax isaga soo saaray mar kale Puntland. Weli ciyaartoyda Puntland si qurux badan kubaddaasi waa ay tuureen. Markanna waxaa laga soo tuurayaa dhinaca goolka. 90 daqiiqo ee ciyaarta 3 daqiiqo oo ka luntay ayaa markan lagu kordhiyey, taasoo ka dhigan 3 daqiiqo kadib in kulanka uu soo idlaan doono. Inkastoo kooxda Puntland ama midda koonfur galbeed daqadahaas ay faa'iidaysan karaan ama fursado wax ku oola ay la imaan karaan, koonfur galbeed ayaa markan geeslaadka sameynaysa. Koonfur galbeed ayaa markan haysata fursad fiican. Geeslaad ayaana markaa turayaan ciyaartoyda koonfur galbeed. Durba kubaddaasi waa ay karooseen. Puntland waa iska soo saareen. Koonfur galbeed markan gacan tur ayay sameynayaan ciyaartoydoodu. Xidigaha koonfur galbeed ayaa gacan tur sameeyey. Koonfur galbeed Maxamed Faarax Cali. Puntland kubadda waa ay soo tureen. Ciyaartoyda Puntland weli Puntland ayaa kubadda wadata. Koonfur galbeed markan iyagaa banooniga soo qaatay. Puntland ayaa markan kubadda heshay. Ciyaartoyda Puntland khadka dhexe waxaa u galay mid ka mid ah xidigaha koonfur galbeed. Mar kale Puntland ayaa kubadda soo dhisaysa. Koonfur galbeed ayaa markan kubadda qaadatay. Garabka ayay kubaddu taallaa ciyaartoyda koonfur galbeed. Kubaddii la soo laadayna waxaa qabtay Cabdishakuur Maxamed Axmed oo goolka ugu jira Puntland. Waa tahay haddii ciyaartu sidan ay ku soo dhimaato gool iyo gool ah. Hirshabeelle sidaas ayay daaqada uga baxday. Hirshabeelle tartanka dhibic qura ayay ka heshay, waana kulankii barbaraha ay la gashay Puntland ee ku soo dhammaaday 3-3. Markan bilison khatartiisa leh ayaa loo dhigay ciyaartoyda koonfur galbeed. Dhinaca Puntland iyo kubadda loo turan doonaa. Haddii ciyaartan ay ku soo dhammaato gool iyo gool, waxay ka dhigan tahay Puntland tartanka inay ka heshay 2 dhibcood. Labadii ciyaar ee ciyaartayna ay barbaro la kala gashay Hirshabeelle iyo koonfur galbeed. Waxaa markaasi ay ku soo bixi doontaa booska labaad, waxayna isku beegmi doonaan gobolka Banaadir wareegga 4-dhamaadka ee tartanka. Booska koowaad waxaa ku soo gudbi doonta
booska koowaad waxaa ku soo gudbaysa koonfur galbeed oo iyana afar dhibcood ku soo bixi doonta haddii ciyaarta sidan ay ku dhammaato. Koonfur galbeed waxaa iyana sugi doontaa middii soo adkaata maalinta berri galmudug iyo Jubbaland. Koonfur galbeed markan laad xoro u yaalla ayay turanayaan. Kubadda dhulka dhig ayaa la leeyahay lambarka sagaalaad ee koonfur galbeed. Iminka ayuu u hoggaansamay amarka garsooraha kulanka dhexdhexaadinaya Xasan Maxamed Xaashe. Lambarka sagaalaad ee koonfur galbeed ciyaartoyga kabtanka ah ee lagu magacaabo Axmed Cabdiwali Cusmaan ayaana isu diyaarinaya darbadan inuu u turo kooxdiisa. Iminka ayuu kubadda turayaa weeraryahanka koonfur galbeed. Axmed Cabdiwali Cusmaan Axmed Cabdiwali Cusmaan kubaddii oo turay birta ma noqon koonfur galbeed fursad qatara laad xor halistiisa leh ayay tureen ciyaartoyda koonfur galbeed. Mar kale kubadda halis ayuu saaray Cabdishakuur Maxamed Axmed. Daqiiqadan ayay sameeyeen laba isku day oo midba midka kale qatartiisa u lahaa. Aynu eegna mar kale waxa dhacay. Waa ka ciyaartoygu lambarka sagaalaad ee koonfur galbeed Axmed Cabdiwali Cusmaan uu turaya bilison qatartiisa leh. Si farsamo ku jirta ayuu u laaday. Kubaddu waxay ku dhacday beerta. Beerta ayuu ciyaartoygan kubadda ku garaacay. Fursad kooxdiisu ay gool ku gaari kartay ayay ahayd, hase yeeshee uma ay suragelin. Waa kuwa taageerayaashu aad uga xumaadeen in kubaddaasi ay kalunto ciyaartoyda kooxda koonfur galbeed. Way dhammaatay ciyaartii u dhexaysay Puntland iyo koonfur galbeed. Waxaa lagu kala baxay gool iyo gool. Booska koowaad waxaa ku soo baxday koonfur galbeed. Saddex dhibcood waxay heshay kulankii Shahir Shabeelle. Maanta ay Puntland ka adkaatana waxay heshay dhibic, taasoo wadarta guud ee tartanka siinaysa afar dhibcood. Waxaa markaasi booska labaad ku soo baxday Puntland oo iyana laba dhibic heshay kulankii Shahir Shabeelle oo barbara ah iyo kulanka maanta oo barbara ah. Waxaana markaas sidaa tartanka iyadoo hal dhibic sidata uga hartay Shahir Shabeelle. Puntland iyo koonfur galbeed ayaana u soo wada dhaqaaqay afar dhamaadka tartanka. Waxaa isku beegmaya gobolka Banaadir iyo Puntland wareegga afar dhamaadka ee tartanka. Koonfur galbeedna waxay markaasi sugi doonaan ciyaar ay wada qaadan doonaan Galmudug iyo Jubbaland oo maalinta biriya dhici doonta. Goolka barbara waxay uga mahad celinayaan taageerayaasha ciyaartoyda iyo tababarayaasha Puntland ciyaartoyga lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Jaamac lambarka 14aad. Goolkiisii labaad ee tartanka ayuuna helay ciyaartoygaasi. Waxa uuna xagga gool dhalinta kala mid yahay Cabdirasaaq Axmed oo isagu markaa kooxdiisa Shabeelle ay tartanka ka hartay. Dadweyne aad u fara badan ayaa garoon ku soo qulqulay oo isaga mahadnaqaya natiijada kulanka. Goor dhow ayaan u geli doonaa wareysiyadii ciyaartoyda iyo khubarada ciyaaraha ee halkan ku sugan. Fursaddii ugu fiicneed daqadii ugu dambeysa ayay soo martay koonfur galbeed. Laad xor halistiisa leh ayuuna laaday ciyaartoyga Axmed Cabdiwali Cusmaan. Waa ka kubaddu ugu dambeyn ay ku dhacday birta. Inay ku celiyaan ayay fursad u haysteen uma ay suragelin. Gool iyo gool Puntland iyo koonfur galbeed ayaana ku kala baxay galabta. Waa tahay telefishinka Universal ayaa tabinta tooska kala socoteen iyo warbaahinada kale ee dalka. Magaalada Muqdisho waxaad markaa kala socoteen idaacadda ciyaaraha F M tabinta Universal sameynaysay magaalada Jowhar, Radio Jowhar iyo Radio City, magaalada Beledweyne Hiiraanweyn iyo Radio Wadani, Gaalkacyo Radio Hayaan, Radio Garowe, Radio Sahan, Radio Kismaayo, Radio Markable, Radio Arma, Radio Qardo, xarumaha warbaahinta idil ayaad markaasi nagala socoteen inta markaasi aynu ku guda jirnay tartanka tabintiisa. Waxaan markaa goor dhow aadi doonaa qaybta falanqaynta. Waxaana markaasi markan geli doonaa wareysiyadii kala duwanaa aynu samaynaynay
oo markaa aan isku day doonaa in ciyaartooyda labada dhinac aynu markaasi waraysi la qaadanno. waa markaasi la jooga mid ka mid ah ciyaartooyda Puntland maanta u ciyaaraysay. iyaga ayaa markaa siin doonaa aragtidooda iyo sida markaasi ay u arkaan inay soo gudbaan qaybta labaad ee kulanka. cabdishakuur maxamed axmed lambarka 22-aad ee Puntland goolka ayaa markaasi ila jooga. goordhow ayaan markaa galaynaa wareysyada. waa tahay cabdishakuur maxamed axmed, ugu horreyn waxaad ku soo dhawaataa telefishinka Universal iyo warbaahinta guud ee tartankan la baahinaysa sida s b c oo iyadu telefishinka baahinta ka qaadanaysa raadi ay telefishinka Puntland. ugu horreyn qaybtan soo dhammaatay iyo sida ay kulankan aad u ciyaarteen intaba. in sha allah bismi illahi raxmaan raxiim. aad iyo aad buu maaratay shanaka Universal tv ciyaar aad iyo aad u fiican mana soo bandhignay. alxamdulilah rajo wacna waa gaadhnay, laakiin boodays baan ka jeclayn. laakiin nasiibka noqoy kubadda barcaad iyo barmadow ah waayahay. laba dhibcood ayaa sidan ku haysatan, booska labaad ayaa ku soo gudbaysan, gobolka banaadir ayaana marka isku beegmi doontaan. sida u aragtaa? insha allah wallaahi aad iyo aad baan jeclayn isku beegna. bahasha waa barcaad ee barmadow, adoo kala cabsan ku kubadu canbaadnay surugaysa kubaddu. marka inkastay taageerooda iyo wadda gurigooda joogaan, insha allah waxaan rajaynaa guul. saan imika usoo gudubnay ayaan rajaynaa insha allah. waayahay dhinaca koonfur galbeed ayaan aadi doonaa cabdishakuur. waa mahadsantahay. sidaasoo kale waxaa siinayaa ciyaartooyga lagu magacaabo cabdiwaaxid maxamed maxamuud. cabdiwaaxid Universal ku soo dhawow. waa mahadsantahay. waxa weeye dareenkayga lama soo koobi karo. waxaan u gudubnay semifinaalka, taasi waa farxad gooni ah. waxaan rabnay in wacdaraha yagiiyo kale inaan ignaba rabnay. insha allah waa noo suurtageli weyday nasiibka iyo waxa weeye iyo kubaddaasiedaba waxay tahay kabi cadaan. insha allah waxaan rajaynaynaa inaan semifinaalka wacdara dhigno haddii alla idmo banaadir, oon weliba guul fiican ka gaarno. waa isku badna qaadnaa banaadir, waa nimaan kubaddooda daawanay, waa nimaanaan rabno inaan sanadkan guul ka gaarno insha allah. waa tahay aad u mahadsan cabdiwaaxid. mustafa ayaan siinaya. mustafa ya waa mahadsantay saaxiib. waxaan kuu sheegay haafka markay dhacaysay inaan kooxda koonfur galbeed shabageeda aynan ilaashan karin oo weerarkan aan ka ilaashan karin. waxaan kusoo baxnay kaalinta labaad halka kooxda koonfur galbeed ay b1 kusoo baxday Puntland b2. waxaadna sugaysa kooxda banaadir, waana kooxda homeka ahayd. waxaana rajaynayna insha allah ciyaartaas ciyaarta lagu qiimeyn doono kubadda cagta ciyaartii ka socda Puntland. insha allah guul baan rajaynayna Universal uga mahadcelinaya shacabka reer Puntland. waxaan leenahay waxaa inta tababar ku socday ciyaartooy laf dhabar naga dhaawacmay qaybi kala meeti magaalada ku xanuunsadeen. insha allah waa ciyaar soo socota guul wax ku olan ka rajaynaynaa oo dadweynaha reer muqdisho ay ku qancaan daawashadeeda ee ciyaarta. insha allah kulan la xiisa badana baa dhici doona. waa maasinta Universal. waaya taageerayaasha usoo laaban doonaa markan ciyaartooyga koonfur galbeed ayaan markaasi fursadda siinayaa. lambarka 15-aad ee koonfur galbeed ciyaartooyga markaa lagu magacaabo saacid cabdulaahi axmed ayaana la jooga. saacid, soo dhawow galabta gool iyo gool ayaa Puntland ku kala tagteen. in booska koowaad ee gruubka bi aad ku soo baxdaan, sidee u aragtaa? wallaahi ciyaarta horta ciyaar xamaasad leh ahayd. Puntland waxay doonaysay inay soo baxdo, anagana waxaan rajaynaynay inaan kaalinta koowaad ku soo baxno. alxamdulilaah garoonka waxa loo soo galaa waxaa ah inaa kubadda badisid lagaa badi abareej gashid. waxaa muhiim inoo ah inaa kaalinta koowaad ku soo baxnay booska b. insha allah ciyaarka lana hortaalo oo semifinaalka ah waxaan rajaynaynaa guul. walaalaheena Puntland waxayna la ciyaarin ciyaar fiican maasha allah. waayahay aad u mahadsan yahay. mid ka mid a taageerayaasha ayaan siinayaa magacaagaadoo ku bilaabay iyo kooxda aad taageeraysay. magacayga waa maxamed cabdulaahi boy, waxaa taageeraya koonfur galbeed oo aan ka soo jeedo. mar walbana aad taageerayo koobkaana u rajaynayaa. mar walba waxaa leeyahay koonfur galbeed guul guul. maxamed shuri iyo barakaad iyo tv-ga Universal iyo dhammaan maamulka gobolka iyo inta koonfur galbeed taageertaba waxaa leeyahay guul guul. koobkana waxaa geyn doonaa shaadi guduud international airport. koonfur galbeed ayaan guul leeyahay mar walba. waa mahadsan tahay. xildhibaan maxamed kaafi ayaa markaa soo dhaweynaya oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya, lagana soo doortay dhinaca Puntland. marba haddii Puntland lagaa soo doortay xildhibaan, waxaa tahay taageere Puntland salama oran karo? aad iyo aad waxaan ahay taageere Puntland, waxaan ahay taageere soomaaliya oo dhan. waayahay ka waran ciyaarahan maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir iyo sida xamaasada leh uga soconayaan magaalada muqdisho ee caasimada dalka. wallahi cayaaraha maalmahan soconayay aad iyo aad jawi degan oo macaan bay ku soconayeen. galabtana dee waa daawanayseen cayaartii cayaaro wanaaga waxaa iska lahaa Puntland, laakiin haddana waxa weeye waxaa kulamaatay Brecho.
وأنا رجينا إن هذا الله ينمينا كوفك قانة سيدي كيو هرميشان جينا ويلو قولا بنتلان رن اللي جين دون هذا الله إن شاء الله وياي قبل كم نادر يا فرماد كثرتن ككوبا جنتين أو جورجيس لجوجو بل كون عيار تايدا والله قبل كم نادر أنا قولا وردن إسكوسيب أنا وارقنا إن ما ما وحوين إنه يهاد أنا ومارقنا قبل كم نادر معني إن سبورتس ك أنا وحنا عمسنا سبورتس ك إن سومالي مركلي هذا إن نهاي إن كوحدو كواد والمرون كمركز صغار كده عدي على نقو كوب كانوا حرجين إن أنا وقانه بنادر هنو بين تام عيد كنا وقصو كايم إذا أنا كل جود وتعادوا مع سيني هاي مدنكة سن برلمان كسوماليا محمد كافي أو مركا يو الرمي كم إذا مدنكة سن برلمان كالجاسة دور تيد جنا ذا دور قبلت كبونتلان ولي عرقت ذا يو مركا ورسي ذا أنا بدك قصة من عيادة كتب جرانك بنادر أيان كوجا جرنا وقرن وحن كل من يها مركا مسؤولين تبونتلان يجا يا مقعد كوب الله بدون عرقت ذا الحرير تنا أوسو جدا ورجع فرمت ك tartanka waxaan ku horeynaya gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Farweyne ee gudoomiye sadow bismillaahir rahmaanir rahiim waa dhawahay aad iyo aad baan runtii waxaan ugu faraxsanahay ciyaar wanaagii iyo natiijadii kooxdu keentay waa arkayseen oo isha macalinahay waxaan rajaynaynaa hadaan galabta ciyaartooda aragnay koobka insha Allah taala inaan gudaha geyn doono waana ku kalsoonahay kooxdayada saas aan rajaynaa hadii aan laydin wayay Puntland waxa ku xad difaacaneysa koobka waxay ku soo gudubtay booska labaad ee grupka B iyadoo sidata laba dhibcood waxay ku beegantay gobolka Banaadir ee ciyaaraha kale maxaad rajaynaysaan yaa ma ka badinaa jeena insha Allah taala waata aduma sanad awd halkaas waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Farweyne oo marka kamid ah dadka inuu nasiib ku yeelanay in halkan aynu ku wareysano mid kamid mas'uuliyiinta kooxda Puntland ayaa isna nala jooga isagoo ku laabay adoo ku laabay magacaaga ku soo universal bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed madax qaybeedka ciyaaraha dowlad goboleedka Puntland ciyaartii maanta dhacday waxay ahayd ciyaar taariikhi ah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay booska aanu nimi oo ah inaan u soo gudbino wareegga labaad ee tartanka saashada jawaabtaadu intaas ayad baan mulaniya wayahay bal ka waran baahinta telefishinka universal iyo fariimaha aad ka helaysaan deegaanada Puntland iyadoo telefishinka raadiyaha Puntland sidaas oo kale uu maanta la wadaagayay tabinta tooska telefishinka universal maasha allah telefishinka universal tv aad iyo aad baan ugu qanacsanahay habka wuxuu tabiyey shaqadu qabto waayo dhammaan soomaaliya oo dhan adiga waxa Puntland kaliya Soomaaliya dhan baa laga daawanayay iyo caalamka aad iyo aad baan nolo ka soo hambalyeynayay waana ku faraxsanahay tabantiisa isaga iyo telefishinada kaleba waata Maxamed Axmed madax qabeedka ciyaaraha dowlad goboleedka Puntland aad u mahadsan yahay markan waxa ila jooga Xasan Xuseen taageerayaasha waa siin doona waa tababare dhinaca kubadda cagta ah kana mid ah tababayaasha xirfadadu ay fiican tahay marka ay timaado kubadda cagta Soomaaliya Xasan Xuseen galab wanaagsan soo dhawow waa mahadsan tahay inta kadib kuma weydiin doono inaad taageero tahay kuma weydiin doono waxyaabo kale oo xagga taageerada hase yeeshee farsamada labada dhinac ay soo bandhigeen labada qayb ee ciyaarta intaba runtii waa fiicnaad inkastoo kooxdii uu ciyaar fiicnaad ay hartay maanta xir shabeelle intaan ciyaar fiicnaa ayaa uu ciyaar fiicnaa maantana nasiib ayay maartay Puntland ay ku gaartay maxaa yeelay aad baa loola ciyaaray xagga farsamada laakiin sidii hor ma ahayn haddii aad u sheegtay awood jireed markay timaado ama xagga nafteen ciyaartada koonfur galbeed ayay kuwaad u diyaarsan dhinaca Puntland ay sidoo kale ayay ku fiican yihiin kubadaha gaagaaban dhinacaas markaad eegto maxaa ku baxay waxaan arkay maya kooxda football se chance waa muqta qofka dul chance salo oo dhali waayo asal laga dhaliyay hal gol wala lix gol baa helaysa qaldaysa hal gol baa lagu leeyahay waa laga dhalinayaa laakiin waxaan arkaa nimanka oo mudqana Puntland inay ku ciyaaraan speed oo ayagoo sidaa maarta koobkaas haystaan koobkii soo cashada xog bay isbadeen marka kalsoonida ay ku ciyaareen ayaa keentay babar helaan sidaas inuu kusoo gudbaan saas aan ku qiyaasayna maxay waa laga xoog badnaa waa la fiicnaa lambar shanka ah saddex daqiiqo magnaa gool baa laga dhaliyay lambar shanka oo qolada kale koonfur galbeed shan daqiiqo hal min tirinido magnaa gool baa laga dhaliyay marka waxa waaye ku football sajaana markuu dambaysana u jeedo birta lagu dhuftay marka footballka waxa waaye lama maxumaa ka maartay kumad waa cadi madow ay dhaartay maal wataa wa maasan yahay Xasan Xuseen tababare markaasi dhinaca kubadda cagta ah markana waxaan siinayaa fursada taageerayaasha labada dhinac ee la jooga iyaga ayaan ku horeynaya iyaga sheegi doona ku bilow magacaaga iyo cidda taageerada
بسم الله الرحمن الرحيم وحن كمدة هاي تاجياش مملكة بنتلان أناني جاوا عليه هذا عبد الله جامع عمر كيسة أذبان وفر حسن هاي عيارها قبل هذا الصومال يك السعودة سيجود هان يستجار هان هذا بشاء الله وحرجين يا مستقبل دو إن سيدات يطبق قبل عياران وحن صوم وشيان إن شعورته مدة الصومال يدولي النوش هاي دتكم يا هاي دت سوق كلا تاجر يا فاميليو لكن وحن يا دت عيارته قال أبو قفي كيف شيء تاجر سنة قريب عدد كبدي سقف تاجر سنة أبا مركب أنا لفت سقف من تاجر مركب عاد بلو تاجر سنة إن شاء الله ويا وما سنت وقت كنا هيا وسحر دونا قدو ركت ذات أدنى أوكي أنا جا شوري وما سنت هيا أنا جوا يوسف شا محمد وتاير تاير وين أو أهك تاير كونفر قربت أما نادي كوبد عقد كونفر قربت أدا يعني كوفر حسن هاي أنا وريج كواد أنا أسوق قدو وريج لبعض أنا أسوق قدو منه أنا كسر بحنا كارنت كواد جروب كبي ويا وما سنت تغيرها وقدم بين فرصه السنه يا مقعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مقعد وسعيد بشير حسن وحنا كان وجوغي تاغيره بنتلان اد اوغ فرحسنا قالت ان صوب حنا وحنا لا يدان يرت الصوماليه فر مره هلا تاغيره نبدنا هلا لا شقيه بنتلان وحنا لا يهم بري مره لواد مره ثلاثه هم بري الله ان شاء الله في فينال كان قادن اي تشامبيون كبا وتا انت يوم كسو غبا غبا يا تميت توسكا هيدا تلفزيون كي يونيفرسال ايدين كي من اي سي جرون كا بنادر اي مقالدا مقديشو وحنا ما دعلنا غودهان ورباينتا دلكا اي تبينتا كا قادن اي تلفزيون كا يونيفرسال وحنا ما دعلنا يا صاحبدي عمر محمد شومني فارح علي وهليه خالد حاج مكي محمد مختار عبد الله كوفي عبد الساق جامع مقصله قليل عبد السلام القاري عباس عبد حاشي عبد الرحمن اركا iyo agaasimaha bayga fikra telefishka universal abdullahi hirsi kulmiye aniga محمد shuriin oo raayay tibinta diin sameeyay tan iyo kulankeena xiga nabadino